خلاف u dhexeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadaha gaadiidka basaska ee gobollada iyo degmooyinka dalka u kala baxa oo sababay in dhammaan albaabada loo laabo xafiisyadii shirkadahaasi basaska ay ku lahaayeen magaalada berbera islamarkaana gaadiidkoodii lagu xayiro saldhigga dhexe ee magaalada berbera. Khilaafkani oo ka bilaabmay kadib markii mas-uuliyiinta gaadiidka basasku ka dhiga adeegeen inay u guuraan goob loogu talagalay oo ah bus station si qurux badan loo qalabeeyey oo maamulka dowladda hoose ee degmada berbera dhistay ayaa sababay in muddo 7 cisho ku dhow ay shaqadii basaska gaadiidku istaagto, dadkii u kala gooshi jiray gobollada dalkuna ay waayaan gaadiid ay raacaan oo ay ku jahwareeraan daafaha magaalada berbera. Kulan la isu dhan yahay oo maanta lagu qabtay xafiiska duqa degmada berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera, mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka basaska, waxaana lagu sheegay kulankaasi in khilaafkaasi la dhameeyey, gaadiidkan basaska ahina muddo 7 maalmood ah kadib ay u guuri doonaan goobtaasi loo asteeyey inta ka horeysana ay goobahoodii hore ku sii shaqaysan doonaan. ugu horeyna kulankani waxaa ka hadlay Jaamac Madoobe iyo Cali Cabdidheere oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera oo iyagu ahaa xubnaha u tafaxayday wadahadalkani maanta lagu dhameeyey arrintani. Terminaalka annakayo waanu isla eegnay, tiimamku iskaashatadana waanu isla eegnay, 3 qodob baanu isla meel dhignay. Waxaanu isla meel dhignay shirkaduhu inay ku guuraan 3 cisho gudahood oo ay goobtii terminaalka inay ku tagaan. Guddoomiyahooda oo soo jeedintayadii guddidii arrimaha bulshada iyo xildhibaanadii ay kaashanayeen ka aqbalay ee aan isu jeedinay ee dhexdhexaadinaynay dhammaan shacabka degmada berbera ee ilaa shalayto ilaa durraato caqabada iyo dhibaatadu haysateen, waxaan u sheegaynaa in maanta 3 qodob ee halkaa laga yeeriyey cid waliba ay fuliso. Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka basaska oo isaguna madasha ka hadlay ayaa heshiiska soo dhaweeyey uguna mahad celiyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera. Runtii sida ay xildhibaanadu sheegeen, hawshii muddaba ka tahay ammaan ka taagnayd degmada berbera, iskaashatada basaska ama ururka basaska iyo dowladda hoose maanta ayay naga soo gabagowday alxamdulilah. Waxa keliya runtii aanu aad iyo aad aanu mahad u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Xildhibaanada iska xil saaray ee tafaahumka wanaagsan halkan keenay. ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo hadalkaasi soo afmeeray ayaa sheegay inuu guddoon u yahay heshiiska halkaasi laga gaadhay, islamarkaana muddadaasi la siiyey ay qabuul u tahay. sidaa ay la soo jeediyey baan anagu noonu qaadanahay baana imaamka degmada muddadaa sadaka cashaabaygu ayay soo dhameysan doontaa wax koo iyo laba la yidhi wayna maanayaan mar labaad iyo saddexaad labaad iyo mahad celiya sababtood mahad celiya waxa weyaan anagu bulshadeeda waxaanu rabnaa horumar baa la rabnaa sidaa mas-uul ka nahay wax dhibaata iyo wax caqabada marnaba nooma dooran inaan ka koorkeenno waxaa naloo doortay inaan madayada u saadaalino u odorosno u hilaadino nolosha maanta ku nool ka fiican oo ka wanaagsan. Waxaan doonayaa inaynu dayaca banaanada yaalla inaan jaaniska ay maanta berbera haystay looga faa'iideeyo, waayo magaalooyinkeenu way dhismaan iyagoon adeegyada asaasiga iyo danta guud aanay la jaan qaadin ayay dhismaan. Marka waxaanu la socodsiinaynaa magaaladeenna in bulshadu adeega u baahnayd magaalada bartikeeda laga helo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International.
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group